inaan baa qudiro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laas Caanood ama gobolka Sool ugu horeen waxaan cambaareynayaa xooga iyo xuduudda lagu isticmaalay shacabka birmageedada ah ee aragtidooda muujinayay maadaama shan bilood dalka aan ka maqnaa maanta aan soo noqday aan ku biirinaayo mar labaad kana u soo jeedinaayo in si nabad ah iyo wada hadal iyo wada xaajood wixii farq ah ee jira Soomaaliland iyo reer Laas Caanood ba ay ku dhameystaan qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye ka hadlaya inaan ku biiriyo ra'yigeyga iyo aragtideyda xil dhibaan ahaan ama mas'uul Soomaaliyeed ahaan taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna barbar taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro hormuudkana uu yahay hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab wadda keliya ayaa Soomaaliya inoo furan 27 sannadood kadib 16 sannadood oo Al-Shabaab iyo dhiigii cabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen wadda keliya maanta inoo furan inaynu xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo cudud iyo dhalinyaro haddaa tihiin aynu barbar istaagno madaxweyneheenna xukuumaddeenna barbar istaagno aynu jihaadka ka qayb qaadanno halgudhageennu waxa weeye wax walba xagga dagaalka dagaal baynu ku waajahaynaa iyo inaynu muquulinno iyo inaynu iska dhicinno ilaahay idamkiisa qodobka saddexaad ee aan rabo fursadan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan taageero weyn oo aan u muujinayo culimaadiinka Soomaaliyeed baraarigga culimada Soomaaliyeed in laga dhiidhiyo habdhaqanka qallafsan ee jiif iyo joogba inoo diiday nabad inoo diiday horumar inoo diiday ee khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay berriinsadeen inay ku bahdilaan inay ku gumeeyaan shacabweynaha Soomaaliyeed in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baabiyaan waa berber taagannahay baaqi ka soo baxay waa taageersannahay wixii uga baahan xagga shuruucda ee golaha shacabka iyo baarlamaankana aragti cod dheer baanu ku taageeraynaa in wixii shuruuc u baahan sharci laga dhigo loo rogo lalana dagaalamo fikirka xarjigta iyo argagixisada haddii ilaahayda qodobka u dambeeya waxaan codkayga ku biirinayaa muslimiinta dunida guud ahaanba oo ka dhiidhiyey kitaabkeena kariimka ee quduska ah ee xagjirku ay ku gubeen Sweden iyo San Fale iyo Denmark ku dheedaba waan cambaareynayna waxaan leenahay kutubta qaadisiyada kitaabka Qur'aanka ee muqaddaska ah lama gubi karo lamana xumeyn karo iimaankeena iyo islaamnimadeena iyo ummadnimadeena ku dhisan waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soo hadal qaatay shir ayaa ka socda waxaa suuragal in go'aamo lagu gaaro sidaad u aragtaa anigu mar walba waxaan aaminsanahay waad ogtahayo waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed ama xil dhibaan u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si nabada iyo dib u yegleelida qarankii Soomaaliyeed oo mid ah inaan ka shaqeyno wax walba oo taageeraya in si nabad ah dadkan iyo dalkan dib loogu yegleelayo waa taageersanahay.